waxaan rabnaa laba eray inaan ku kabo. Jaamacadda ka imanaysaan iyo shaqada qabanaysaan. Jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ama JUS waa jaamacad taariikh weyn leh. Waa jaamacaddii ummadda. Ma aha dukaan qof leeyahay. Waa jaamacad qof kasta oo Soomaali uu leeyahay. Aniga mid gaar ay tahayo waa jaamacaddan dhexdeeda ku soo koray, ku soo barbaaray. Marka waa ka jecelahay jaamacadaha kale. Ilaa yaraantaydii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed un baan qayb ka ahaa. Ku dhex koray, ku dhex noolaaday, ku weynaaday. Marka waa ka jecelahay institutions-ka kale. Magaceedu inuu koro oo kobco oo weynaadana waan jecelahay. Waa jaamacadda ugu dhul weyn jaamacadaha Afrika baan qiyaasaya. Waddamo badan baan tegey. Jaamacad leh dhulka ay leedahay ma arag. Waa impossible-ba. Yacni magaalada Xamar malaay waxay leedahay baan umaleynaya markaas afar loo qaybiyo, shan loo qaybiyo meelba dhulkeedu. Jaamacadda ummaddu leedahay. Ka soo bilow Afgooye ilaa iyo siliga Ameerikaanka si unbay jaamacaddu ugu lug leedahay dhulka intaa leega aragteen. Balcadna 1,000 kilometer bay ku leedahay. Yacni markaan ka hadlayo Afrika taasaan ka hadlayo. Waxaa laga yaabaa un eriyadan centerka Axmed Weyne inuu qaarkiin harkeene. Marka jaamacadda qaybta Degaheyr iyo Lafoole iyo qaybta kale ee warshadaha iyo beeraha iyo kulliyadda beeraha iyo yacni waa jaamacad leh hanti. Haddii la isiraahdo hantideeda qiimeeya ay billions dollar gaadhayaan. Ma aha baan ku yidhi jaamacad hal qol ah. Magacaasaa sidaan. Magacaasi inuu kor noqdo ayaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa tayadii ardayda ka soo bixi jirtay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay in laydinka arko. Waxaa laydinka rabaa inaad ambassadors danjirayaal u noqotaan jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Markan waxaan u hadlayaa jaamacaddii. Magaceeda ilaalisaan, tayadeeda ilaalisaan, ku faantaan, aan noqontaan flag bearers wax la yidhaahdo calaansadayaasha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Intaas jaamacaddan ku dhaafayaa. Waxaan u dhaafayaa shaqadiina. Shaqadiinu waa saxaafad. Sawir xun bay saxaafaddu hadda leedahay iyo wariyuhu. Waxaana u sameeyey qof aan iskuul gelin oo dugsi qur-aan gelin oo aan tababar kale gelin oo wariye ah. Ingiriiska waxaa la yidhahdaa claimed. Isagaa isboqray claimed to be a journalist. Isagaa wuxuu claim gareeyey yacni wariye maaha laakiin wuxuu sheegtay inuu wariye yahay. Suuqii waxaa idinkula jira qof sheeganaya wariye oo aan tababar u lahayn, oo aan aqoon u lahayn, oo aan xirfad u lahayn, oo aan akhlaaq u lahayn, oo aan qiyamka saxaafadda u lahayn, oo aan wuxuu xeerinaya aanay jirin, wuxuu rabo qoraya, wuxuu rabo ku hadlaya, wuxuu rabo sheegaya. Yuusuf Garaad baa wuxuu sameeyey quotation la yidhaahdo. Shaqooyinka ugu fudud waa siyaasadda iyo saxaafadda. Sababta wax labadaba wax loo yaqaano in la iska hadlo. Labadabana hadal maaha, siyaasadduna aragti bay rabtaa, fishing. Markaad leedahay waxaan rabaa inaan siyaasadda galo, maxaad rabtaa inaad bedesho? Waa inaad aragti leedahay. Saxaafadduna waxay leedahay aqoon bay u baahan tahay. Waxaan rabnaa academic baa noqoteene inaad bedeshaan wariyihii garab saar dabka ah. Wariyihii isagu isboqray. Wariyihii aan xadka lahayn. Xadka maxaa ka mid ah? Qarannimada, wadaniyadda, dalka, amniga, akhlaaqda, ku xadgudubka ummadda, dadka kale nabadgelintooda, fadeexadaha ilaalin, yacni qiyamkii wariyanimo laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa war sugan ummadda inay gudbisaan. Waxaa laydinka rabaa wixii laydin baray saddexda sano laydinku akhriyay, sanadka dambena idin dhimayay in laydinka arko. Oo aan markaad istuudiyaasha fadhidaan ay ka muuqdaan oo la yidhahdo warbaahinta qaranka, aqoon baa ka muuqata. Akhlaaq baa ka muuqata, dabeecad baa ka muuqata, wax gudbin baa ka muuqata. Hadday qoraal tahay, iyo hadday idaacad tahay, iyo hadday TV tahay,
iyo haday documentary la sameeyo tahay iyo haday dhamaan way joogan agaasimayaashii way idan la shaqeyn doona agaasimayaashayda iyo maamulka wasaaradana waxaan halkan uga jeedinayaa si gaarana aan uga sii ballami doonaa in aad laydin soo dhaweeyo in laydin la shaqeeyo in albaabada oo dhan laydin furo in qalbiyadana laydin furo si aad uga tagtaan halkan idinkoo tababar fiican qaatay oo kalsooni fiican qaatay oo tijaabo fiican qaatay waxa la yidhi theory-ga iyo practical-ku waa kala duwan yihiin.